isoo bax lagu taageeriyay heshiiskii safkaradka ahaa ee bishan January 2024 ay kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Cargaab ee xarunta gobolka Saraaga. Boqolaal dhalinyaro oo isugu soo baxay barxadda Beerta Nuure ee magaalada Cargaab ee gobolka Saraaga ayaa waxa shacabku ay taageero muujiyeen kii safkaradka ee dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya. waxaana beerta xurriyadda ee magaalada Ceergaabo shacabka magaalada Ceergaabo kula sugnaa barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse maayilka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag madax dhaqameed kala duwan. waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay isoo baxay shacabka magaalada Ceergaabo. sababta wixii horumarin dalka looga wado ictiraafka doonistiisa hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye intaba isagaa u idman waxaynu ku taageeraynaa khudbaddiisa ahayd anigu wama yimin dal ee waxaan soo kordhinayay wax horumar iyo taageero wadaa ku jiro waxaanu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhaweynaynaa soo dhaweyntanoo ah heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya aad baan u soo dhaweynaynaa. waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay horumarkii madaxweynaha qaranku uu jamhuuriyadda Soomaaliland u soo hooyay oo ah horumarka dekedaha waanu hambalyaynaynaa waanu taageersanahay. annagu waxaanu mar kasta iyo xilli kasta taageersanahay madaxweynuhu inuu heshiis keli karo, haddii uu heshiis keli karana wuxuu horkeeni karaa golayaalka qaranka. diwaanuna isleenahay golaha baarlamaanku horkeenayaa, xisaabta mucaaradkana waa horkeenayaa. waa arrin qaran bay noqon doontaa. Soomaaliland la noolaato! Soomaaliland la noolaato! Soomaaliland la noolaato! intaa ka bacdi wixii siyaasad iyo maxaan ku idhaahdaa ku saabsanaa waxa ka hadlay guddoomiyeyaasha iyo raggiiga horreeyey, runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaasoo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. ayaynu ku taageeraynaa wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa. madaxweynuhu iyo xukuumadduba way geli karaan inay ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis. haddii aan odaygii degmada ahay golaha deegaanka degmada Ceergaabo, waxaan idiin sheegayaa in badan waxaa ka maqlayseen ayaamo akar. waxaan idiin ku bishaaraynayaa inaanu ku jirray weegagan ugu dambeeya oo dhan xisaab xilkii degmada waanu dhammaynay. sii sharcigu ahaa waanu u gudbinay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. waxdayna oo nala ku leeyahay berrito laydiin qabsano ma jiraan. mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. taasaanu kaaga mahad celinaynaa shucuurta Ceergaabona maanta kuugu soo baxday. taasaa maanta meel walba oo deg gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. waxaanuna weliba annaga noo raaca mahad celinta mudane madaxweyne xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa. soo sidaa maaha, soo maynu soo dhaweyn, soo Sanaag laynooma keeno. taasaanu madaxweynaha ka sugaynaa insha allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolka iyagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. maxaynu u baahannahay?
هرمر كان مدن مدحوين او باهن هاي كلمه كونفور انو سومالي لامبان وحوي وحكو برتاي وعند شي يضو قريق اللو ستوسي لوغا داليو او هالغن لوغو تشيرو وحنا واكو برتاي مدحنا واهو هاي نيكا دونا ينو سومالي لان دفرا وانين انيكا يدفرا يوي انيكا ميا يدفرا كران تاس لما دفرا كرو إذن لم يتباتيهين ما أنت إنتي عالان كان كبر بارتاي إيكو كورتاي با مدحكوا لغاما يابو من السوق إنو إنو دبو النقضة السوق مينا لغاما يابو تا دمشا نكحقنا تا دمشا نكحقنا وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل افسي بلاس حوالات تاج بانجيغا اي اديق اسقاسين تا او كو سورت قرينا ينا صوماليا قيمة جاوك صور الكرتير وافي اب كلاس ودك ام ستوركا ام بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا